Milatariga dalka Urdun ayaa u sheegay boqorka walaalkiisa Amiir Xamse bin Xuseen inuu joojiyey ficilada lagu bartilmaameedsanayay amniga iyo xasilloonida dalka, taasoo dadka la socda arrintan ay sheegeen in ay la xiriiri karto shirqo lagu khalkhalgelinayo dalka. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka dowladda ayuu milatari ku sheegay in digniinta loo diray Amiir Xamse qayb ka tahay baaritaan ballaaran oo amniga ku saabsan, kaasoo lagu xidhay wasiir hore, xubin darajadiisa hooseysa oo ka tirsan qoyska boqortooyada dalka, iyo dad kale oo aan la magacaabin. Amiir Xamse ayaa cadsaday muuqaal uu duubay ku sheegay in la geliyay xabsi guri ku jiro, iyadoo loo sheegay in gurigu joogo uusan cidna xiriir la samayn karin. Dhaxal sugihii hore ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in uusan qayb ka ahayn shirqo shisheeye oo ka dhanaha dalka Urdun, isagoo dowlad dalkaasi maamusho ku sheegay mid musuqmaasuqa. Wargeyska Washington ayaa qoray in dowladda Urdun xirtay 25 qof oo kale, kuwaasoo mas-uuliyiintu sheegeen inay halis ku yihiin ammaanka dalkaasi. Taliyaha ciidamada milatariga dalka Urdun ayaa beeniyay warar ku saabsan xabsigelinta amiirka, balse waxa uu sheegay in lagu wargeliyey inuu joojiyey howlaha loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasilloonida dalka Urdun. 2 qof oo xaalad si dhow ula socda ayaa Reuterska u sheegay in ciidamada ammaanka ay tageen qasriga amiirka ay bilaabeen baaritaan. Boqorka dalka Urdun ayaa sanadkii 2004 shaqada ka eryay Amiir Xamse oo ahaa dhaxal sugaha dalka boqortooyada Urdun. Tallaabadan oo boqor ku xoojinayo awooddiisa. Manaj Cabdiaasiis, wararka Buusha TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.